بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحدنا قلصة عطان و ايرو تي في محمد ينسو التبنينا برنامج انو كاقه اللي دونو قناع سيقا رسود الله وغيرا اما امضاه الله وغيرا جوني دا سدحاد هل كان يمكا انتاقنا هاي و فرس مقالها غيب كم بدا مقالة اللو يقان اللوتن و كترسن قبل كا بيرفوشي انتا كدب ادان وصو قولي النقضو عانو كجلنا حلي روبات ينو كجلنا daruur habaarsan diyo saaka wax aamilan isugu jirtay baraf yar oo daadanayo oo dhagaxa iyo waxa isugu jirtay roob wali qabowgi ba jira hadaan soo guriyo noqdo ama aan ku soo noqdo waxaan doonayna maanta inaan bulshada la wadaan waxa weeye dunida saddexaad dadka loogu yeeray oo era bixin aan noqonayso dadkii dib u dhaca maxaa ugu wacan ganacsiga uu ku salaysnaado mid aanan ahayn qaab cilmiyeysan waxaanu soo qaadanaynaa dhowr arrimood waddamada reer galbeedka dadka kusoo yimid kusoo baxay ama magangelyada u yimid ama dhaqaalo doonka ah waxay isugu jiraan siyaabo badan balse waxaan soo qaadanaynaa waxa sababa in mar walba ay beegsadaan dadka dunida saddexaad inay magaalooyinka ka degaan meelaha ugu liita nolol ahaan iyo qaab ahaan iyo yacnii qaab dhigaalka magaalada maxaa ugu wacan waxaan oran karaynaa saddex arrimood ayaa gundhig u ah midda koowaad waxa weeyaan dhaqaalaha oy bulshadanu haystaan oo dhaqaale aada u yar ah dhaqaalahaasi oonan u saamaxaynin inay ka mid noqdaan yacnii ama ay meheradahoo ka furtaan meelaha moolalka loo yaqaano ee lagu bixiyo kirada qaaliga ah taasi waa mid labo waxaan oran karnaa bulshadani dunida saddexaad loogu yeeray oo annaga oo soomaalina aanu ka mid nahay waa dad aan jeclayn inay dhex galaan bulshooyinka kale dhexgalka markaynu ka hadlayno waxaanu ka wadnaa qaab ganacsiyeedka ama sida wax loo kala bitasho waa dad inta badan iyaga kelidood wax kala iibsada oo dabadeedna aanan jeclayn bulshooyinka kale inay u soo bandhigaan waxyaabaha ay iibinayaan qodobka koowaad ayaan ku jiraa weli aynu ku sharaxaynay waxa u sababta ah inay bulshadani ay mar walba ay beegsadaan ama meheradooga ay ka furtaan meelaha aan runtii aan aadka u qorata bana ama aan isha qabanayn qodobkaas markaan ka gudbo xagga dhaqaalaha waxaan u galnay qaybta dhexgalka bulshada iyo in ganacsigu uu noqdo mid cid waliba ay wax ka iibsan karayso ama meheraddu ha noqoto meel wax laga cuno ama ha noqdo dukaan wax iibiya elektroniga iibiya cuntada bagaashka nooc walba taas marka waxay sababtay in dadkani mar walba ay qarsadaan ama ay gooni u noqdaan waxa iyagu ay iibinayaan taasaana keentay markaa qof waliba oo ama bakistaaniya ama bangaaliya ama soomaaliya ah ama nigeriyana inuusan meel kale aadin oo uun yimaado un halka bulshadiisii ama qoomiyadda ama communitiga uu ka soo jeeda ay joogaan bulshadeenna waxaa la degay wax layihahdo musuq haddaynu joogno afrika ama eshiya ama aanu yurub joogno weli waxaanu leenahay habdhaqan musuqaysan oo aynan la jeclayn in qofku uu si toosa u bixiyo canshuuraha qofku inuu si toosa oo la xiriiro mulkiilaha meheradda qofku inuu si toosa oo la xiriiro dowladda hoose taas marka waxay keenaysaa in mar walba meel qarsoon oo dabcan magaalada ka sii jeeda ama ay ku badan yihiin dad yooga yacni laga baqanayo inay joogaan ayay door bidaan taasi marka waxay sababtay inaan meelaha qaar dowladda hoose oo kale aysan dayactirin oysan usoo dirin dad dayactira ilaa waxa weeye magaalo walba waxay leedahay dad ka warqaba oo yacni ku sameeyo waddooyinka hagaajiyo guryaha dhismaha kaabadaha yacni kaabayaasha waxaan ka wadaa kaabadaha waaweyn sida brijada hagaajiya looma soo diro inta badan taasaa marka waxay keentay in ay meesha noqdaan qofkii afrika ka yimi ama eshiya inaysan wax isbeddela nafsadiisa ama noloshiisa ama aragtidiisa inaysan la soo darsin sababtoo ah meeshii uu ka yimid iyo halkan uu yimid waa isla meeshii wax ay ku kala duwan tahay ma jirto qodobka marka aan ka gudbo waxaan qodobka afaraad oo aanu isleenahay arrimahani waa sabab waxaa weeyaan qaab siyaasadeedka bulshooyinkan ay u fakaraan qaab siyaasadeedkaasi oo inta badan ku salaysan inay ka jiraan waddamadii ay ka yimaadeen is-haysasho qoomiyadeed mid qabiil iyo waxyaabo la mid ah ama ha noqdaan dad diimo ku kala duwan ama dad dhaqan ku kala duwan ama dad afafka ku kala duwan arrimihii noocaas oo ah waxaa loo soo xambaaray dunidan isku tilmaantay inay yihiin dunida koowaad ama waddamada reer galbeedka dabadeedna waxaa jirta weli cadaawad ka dhexayso bulshooyinkaasi
saan usoo sheegay ku kala duwan qaababka bulshooyinka u nool yihiin. Taasi marka waxay abuureysaa inaanu marnaba ay bulshadii aysan noqon bulsho qaab qoomiyadeed, qaran, qabiil aan u fakarin, ee u fakara cunfi iyo inay kala qoqoban yihiin. Kala qoqobkaasi marka wuxuu keenay in qolowo ay meel ka soo jeesato oo qolowo ay meel dabada geliso, dabadana waddamada ay martida u yihiin guud ahaan waxay u arkaan dad islaah, laakiin iyagan shaqsiyadooda iyo nafsadooda waxay u arkaan dad kala gedisan oo aanan islahayn, oo midna mid kale ka laandheereysan yahay, oo midna mid kale ka fiican yahay, oo qaarkood ay qaar kale soo qixiyeen ayay soo taasamarkaaba in haddana aynu innagu ku hafanno waddamadaynu nimo, haddaad eeto yurub, north america, australia, meel walbo haddaan usoo noqdo bulshada soomaaliyeed waxay ku xafatay dadyooga aynu la noolnahay. Dad badanoo soomaaliyeed oo hal abuur ku soo biiriyay waddamada ay joogaan ayaa jira. Hal abuurkoogaasi quruxda badan waxaa daahay oo qarinaya inta yar ee soomaalida ah ee ama ka qayb ka ah kuwa yacnii dhibaatooyinka abuura ama kuwa abuura qaab nololeedka ay soo rareen ay waddankooga kala yimaadeen ayaa daaha saara. Dad badan oo soomaaliyeed waxaa jira canshuur bixiyaal ah oo malaayiin ah oo ku nool waddamada reer galbeedka. Dad badan oo soomaaliyeed waxaa jiro xirfado leh, qurux badan oo kala gedisan. Waxaasoo dhan waxaynan u muuqanin waa communitida fadhiidka noqday, bulshada hormuudkeedii oo aanan waxba ummadooda ku soo celin, kuwii dadka wax u bartay ee lalahaa ama la doonayey inay soo saaraan faco la jaanqaada waddamada joogaan oo u hanqaltaagaya siyaasadda Soomaaliya, ama intooda badanba Soomaaliya aaday si ay usoo dee maxalliyaada sadbursadaan. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa markaa waxay keentay in dadkii waddamada yurub yimid ee eeshiyaan lahaa, ee afrikaan lahaa, ee nooc walba lahaa, inaysan ka qayb qaadan ama aysan inta badan ka muuqan horumarka waaweyn ee ama kaabayaasha dhaqaale ee waddamadaas, halka ay ka doorbideen inay kala dhexlaan daabiyadaha ama dee meheradaha yaryar ama maqaaxiyadaha ama dukaamada nooca leh, halkaasay ka doorbideen inay kala dhexlaan oy joogaan. Dabadeedna waxaa intaa usii dheer oon ku soo gunaanadayaa nolosha ama ganacsiga dadkaasi aan sheegnay dunida saddexaad wuxuu ku salaysan wax layihahda copian past, yacni waa qish dabadeedna inaad iibiso. Qof waliba waxa uu qishayaa qofka walaalkii waxa uu hayo, hadduu elektronig yahay, hadduu bagaash yahay, hadduu cunto yahay, noocuu doono ha noqdo. Marka waxaad arkaysaa magaalada iminka annagaan ku noolnahay waxaa jira waddo ay ku yaallaan boqol maqaaxiyado, boqolkaas maqaaxiyadood midba mid kale ku dhegan tahay, mid waliba waxa uu iibinayaa waxa uu kala hayo. Dukaamadu waa la mid, elektroniku waa la mid, haddaad tagto London, haddaad tagto Birmingham, Leicester, meel walba waa isku mid. Taasaa markaa sababtay in bulshadeena, bulshooyinka noocaasa aysan kobcin oo aysan ka soo dhex bixin, inta badan dadjoog noqda laamaha sare ka mid noqda aad ayayna u yartahay, oo qofka ka soo baxana waa qof yacnii dadaal badan sameeyey oo bulshadiisana mararka qaar ka helay in la baritaaro ama ay bulshadiisa sare u soo saartay. Barnaamijkeennii maanta aad kaga socoto Nairobi TV, intaa ayaanu ku soo akhmeeri doonaa.